السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادة متاع عافيمات ما طبحان وضع السلد عن كسمي كيل لوح بو بيترو تسا تفاح يايو عصبو بصل يسليد ير وحان كودر صندونا فلفل بيتس كان صوفي قايا ان حوغا قعان تقلرو قدقايا مركي وحان كسو حرنايا ان بلاستيك غلاف عن كسو قشتي وصوفي قايا إن شاء الله إن سيان أيضا كوب اللعبايا أو حنجلنا أوفنكا بيت كان كوب اللعبايا بيتسكا ما شاء الله إن سلر كان مالها مانتا هيلب دنكو مطرين وحمير له دنكو مطرين وسلط أو قدار كريا ما شاء الله هذا وهلي دونتان إن هيلب أمبا هنيست ماشي وحي آلي إن فقد شركة ضبا هنايو دان واكي هليسا قدارتان وايو كيلك آد ياد وقويا هاي إن نوتريشن كي سقو في عيني هاي فيتامينات كسيدة كي يسيبة ويكو جران كيلكا سيدو كالي بي ترو تسكو حكي هليسا ايرانكا يو محالي جري فيتامين بي سيكس يو بوتاسيوم ما شاء الله انتظروا حكي لي سنه فقد الشركه ابو بهنايو دن مركه وحان كسو دغاي سلايسر ير او خفيف نسايدان واهين لكن دحدحاده مركه سيدي ديرر كو واوين كو مديناي واسي يرينايا او لبا جيران كلا غوينا مركي او سلايست ان كدغو وحان كدغاي سايس ير ير او نسايدن واوين نسايدن او يرين ان شاء الله اوفن كو اي دارين هي 375 ان شاء الله 40 minutes gelinaya marka 40 minutes kadibna insha Allah waan gadin doona adiga markii oo ku jiro 20 daqiiqo aan ka soo bixinaya dhinac kale u gadinaya markaas hadra ku cilinaya waxaan ku soo darsanaa cusbo yar iyo filfil iyo saliid yar aan korka ka soo marinaya marka gacantaan ku soo qasaya si fiican u dhex gelinaya saliida iyo cusbadii waxa dhan slice isku dhagan haday jiraan waan gacantaan ku soo qalabjinayaa marka insha Allah waxa qaadanaysaa 3 minutes waqti ayaan qaadanayaa gacanta waan soo saliidaan rabaa inay wada gaarto insha Allah oo kulli labada dhinac ay ka gaarto si uu si fiican u igu noqdo golden brown marka hadda waxaan sameysanayaa kelki asoo nadiifinaya already waa soo dhaqay marka waxaan rabaa inaan stem ka iska reebayo waxaan ka soo koosanay caleenta aan karay aan ka soo reebanaya inta kale tana oo laanta adagna waa iska dhaafaya marka insha Allah waa si yareeyna mididan ku si yareeyna markii oo hadda mididan ku sii yareeynaa markii oo aan ka reebay laanti weyn laanti adkeed intii dhaxdeedo adkeed markaan ka reebay haddana saas yaraan ka sii dhigayaa oo mididan ku sii yareeynaa insha Allah markii keelka xogaa uu adag yahay waxa biyaha ku shubaya kulul ma karinaayo biyo kulul ku shubaya kadibna waa soo biiraacinaayo haddana oo dhaqso markii aan qaadada dhexmariyo oo sadex mar iyo hal mar aan ka qaadayaa biyo qaboon ku furaya isla markii waan soo miiraa insha Allah alaabtaas aan ku soo miiranayaa baast miirka sirka aan ku soo miirtay marka waan drain gareynayaa biyaha dhan aan rabaa inay ka dhammaadaan insha Allah marka hadda waa kan beetrootiski dhinacii kore si fiican oo brown oo ka noqday crisp oo ka noqday marka dhinac kale aan gudinayaa haddana 20 daqiiqo kale 20 daqiiqo kale aan ku celinayaa ovenka insha Allah marka kulli waa soo gudinayaa sida uu aragtid waqti yar bay qaadanaysaa fiiriga waan buubsiyay qaarna waan jaray laakiin xoogaa yar ee qaadanaya 2 daqiiqo 3 daqiiqo inaad soo gedido hadda waxaan jaranayaa qudaartii kale
waxaas waxaa waaye barbarooni, oo barbarooniga waxaa waaye oo oranjiga ah, sweet uu leeyahay macaan yaraa ku jira, basasha sidoo kale sliced markaan u jiro haddana waa sii yar yareynayaa basasha, oo sambuuskana waa kasii waaweyn tahay. Laakiin yaanyada sidoo kale dhexdaan kasoo dhaqay oo intii miraheeda iska soo bixiyey, markaa waa jarayaa sidii oo sliced camal u jarayaa oo dheerdheer ayadana. Yaanyada kale oo salaarka loogu talagalay hadday kuu taalo, laakiin maanta anay tana ii taalay, taasaa isticmaali kartaa ka fiican. Salaarka midda ku fiican oo yaryarta ah badanaa taasaan ku darsadaa, laakiin maanta iima oolin. Waxaan kaloo ku darsanaa mint leaf. Mint leaves laba xabo oo laba caleenaan ka goostay mintiga, waa xoog badan yahay iyo kabsar caleen waaye. Waxaan ku darsanaayo hadda waxaan jaranayaa apples-ka, qudaarta halkaasaan kusoo ritay apples-kana soo jaranayaa. Apples-ka sidoo kale waxaan u jarayaa sliced oo caadiga aheyd oo khafiifka aan ka dhigaayo marka hore, kadibna sii duuduubayaa, si duuduuban aan kasii dhigaa oo yaryar. Masha allah, cuntadan aada uga heli doontaan waa salarkii samarka aan horay weli usii wadnaa insha allahu tacaala. Salaryadii samarka weli ma dhammaanin, waa sii wadi doonaa intuu ilaahay subxaana watacaala noo kaso. Micnaheeda maaha salarka inaa samarka keliya cuni kartid, waqtigaa doontidaa cuni kartaa. Hadda waxaan kusoo liin jabkeedaan kusoo miiray si uu brown iiga noqonin intuu oo qudaarta kale aan diyaarsanayo. Liinta waxay ka celinaysaa inuu dhaqso uu kaa noqdo brown. Markii aabalka xoogaa aadaysid inta la jaro wuu isbedelaa kalarka, kalarkaasay ka celinaysaa liinta. Afakaadada saddex xabo waa yaryar ah, marka saddex xabaan soo jarjarayaa. Actually lix xabo yaryar ay ahayd, marka I decided inaan wada isticmaalo lixda xabawa sababtoo ah way wada kartaa, hal maray diyaar ay wada ahayd. Marka inay wax iga halaabaan aan diidaayo, marka I ended up using it all. Lix xabo aad yaryar ay ahaayeen, marka intay halaabi lahaayeen waana kuleyl oo waqt dhaqsee wax kasta ay bislaanayaan. Marka intay wax iga halaabi lahaayeen ama cunto daadan lahaa, aan wada isticmaali karaa. Waa aada ma badna, mana waaweyneyn, mid yar ay ahayd. Marka afakaadadana sidoo kale jabkii kalaan ayadana kusoo miiray oo liinta ahayd. Maanta iima oolin, wareegana oo dryga iima oolin. Geedkaasaa iigu yaala gadaal, mid freshaan kasoo goostay garden yar baa gadaal iigu taalo. Garden yar oo geedkaas 4 sano ka hor I think inaan aan talaalay. Markaas winterka wuu dhintaa, samarkiina markii la gaarno wuu soo baxaa. Marka laantaas yartaan kasoo goostay, caleenta keliyaan ka rabaa marka, oo waxaan ka goosanayaa inta caleenta ah. Waan dhaqay, marka slice yaryaraan ka dhigaayaa ayadana. Insha allah qudaartii basasha iyo yaanyada hal meel iigu jiraan, iyo kabsar caleentii iyo origanaha hal meel aan ku ritay, iyo barbaroonigii. Waa kan hadda maasha allah saana kusoo baxay. Beetiskii aada u yahay crisp korka, hoostana wuu ku jilcan yahay oo dry ma noqonin. Marka xoogaa yar qaboobayaa, kadibna waa isku darsanaa qudaarta. Waa kana keelkii oon kasoo dhameeyey. Baaquligii weynaa aan soo diyaarsaday oo aan ku ridan jiray quraac cuntada dhan ku diyaarsado, oo serving plate-kii waaye oo weynaa. Marka keelkii aan kusoo riday, oo keelka waan kasoo dhameeyey, biyaha aada uga dhameeyey. Marka insha allah qudaarta waa kabsar caleentii, oreganihii, yaanyadii, basashii iyo barbaroonigii.
marka waan ku dhaxqasayaa this time oo intaan keelkan ku dhaxqasayaa si ay u dhaxgasho carafta dhan. Keelka maadaama balayn uu ahaa wax kalena ku jirin, xoogaa yaroo kharaar uu leeyahay keelka, laakiin cunto kale haddii lagu qaldo ma dhadhaminaysid, caafimaadkiisana aada u fiican yahay, kuugu fiican yahay. Marka masha allah weelkan hadda kusoo wada diyaarsanayaa, marka qudaarta kale korkan kasoo saarayaa insha allah. Keelka iyo qudaartii yaanyada iyo basashana hoos mariyay. Hadda waxaan kusoo darayaa keelkii, waxaan kusoo darsanayaa beetskii. Cuntadan aada iyo aada u fiican tahay, hilib uma xiisaysid waa ka maarmaysaa, caafimaadkane aada iyo aada ugu fiican tahay caafimaadka, oo caafimaadkeeda aada ugu fiican yahay. Sida waan kasoo hadalay, inkastoo qof walba uu ogyahay dabcan, haddii aad raadsana aad heli karto nutrition value, wax kasta shay kasta waxyaalaha laga helo. Hadda cusbo yariga waxaan ku daray yaroo filfila, waxaan kusoo darsanayaa pumpkin seeds oo laba qaada camal. Pumpkin seeds-kana waa salted, marka saas awgeed cuntada kuma badanin cusbada. Hadda salad dressing-kan anaa samaystay oo homemade waaye, insha allah waan intuusi doona anuu sameynayo. Fresh orange juice iyo waxaan ka sameeyey, iyo lindanaan oregano iyo waxaawaaye iyo saliid. Insha allah mar baan soo samayn doonaa oo idila arki doontaan. Aada u fiican yahay, waa qadadeen shalay wixii kasoo haray, marka intaana iga hata frinjeerka iigu jirtay. Qadadiisaana kusoo baxday maasha allah, labada qaado waaweynba wataa. Sidaan baad ugu soo, waa easy, wayna u fududa qofka inuu ka qaato wuxuu ka rabo. Marka insha allah fiiriga haddii aad kashan walaalaha kala sheergalay, subscribe insha allah, like insha allah. Saan kusoo baxday qadadii, waa dadka dhan qadadoodii, waa ku maadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.